أنا رجعي قال إن يرد حد روقتي مركي أنا بعد أنك شيء جبره لدلة جبره لدلة دور بلود جوده هي دور بلود جوده بابا دينان كسر أو كده هي دينان كفدوه دينان كميلي سوبي يدفدي إيه بابا دينان كسفده سا أنا إسكده أرجعي إسكده أرجعي أروس اللي عندك هي كراس اللي عندك هي سريرة اللي عندك هي إيه أرماج دلالة صح هي أنت مركيد ما عضنا هي لا ده غم ما فداينا ها هل حس مركيد ده ما عضنا إلا لا ده غم ما رواي دكتا سا والد قال دي به سا أخيار تلا ده فريه هي هم مركين كبدن تلا ما وأم دلاس أم أفرا دلاس هي دريفا بلاوس هي دلاغة دي إيسي هي larka arur so minin ki indaf daroge ani korsude daga ngamin e maya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh sen salaman daman walaaloge walidinte kusudowada anway walaalken igarkin iyo professor abdullahi sharif usman prof maantaneto barnaamijka ama salaama koreesiyase ha barnaamij salaama koreesiye giga marka hore may ka salaamane meelan dhammaan walaalogaayno iyo waalidiintayno culumada aqoonyahanka dhammaan ilmo maamooyinka gabdhaha dhalinyarada war hata nin uurki ki jira hata salaanta islaamka ka salaamane uno salaanta islaamka salaamane assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu barnaamijkan qayb tismaynin nagade qaybti kuub iyo labaatanaada nin nagade maalantan sa ama labatan labatan su kutubni sa qaybti labatan iyo ku iyo barnaamijka maalanta ka saabsi sa mudda shan iyo toban bari iyo maana anaga hawada ka maganaayni fasaxa laga jiraay dabaasha laay fasaxa laga jiraay barnaamijka ayna maanta nin bilaabade barnaamijka ma inagade qaybta 19aad محمد أو سجال يتوانا سكب الله إلا يوم إنها لباتنات إلا كنكو يت لباتنات دردار وهي دردار صح برنامج كان دردار على ده صح ما يفضوه قوي صح أما تي هاي أما تو هاي أما غيرر نمبسي كساو صح يا وليار كتابه فضوه صح ما يراوي ما أنت إنا وليار كتابه saa bil bil share gare adale ma faadaysto share ka kaga wada share tin ka kalmaya okay bil bilar intis markuu bil bilariano waqti dheerano gaalade saa waqtina aan haysine laakin hadalka ma ka faylanya marka uu ku hore hadal yar oo qayb bale saa oo macquul maskaxna galaw oo dadkan dii karaadayaan waqti lagu dhumi karaado ina walaaloga il wadaagto aad aan fasaxay sa deegoyte tehdi ama tuxdi ama macnaha geerarka ama gabayga ana meel ka xisaabi afka mayda ee iyo meeka saafsiya balan yaradayno hadda adduunka ku suganya sa miger iyo bilaambo nin sheer gare iyo jinka dhexe sa iya nolosha hadda uno dhah roogna illa dhamaadka aqarada inta buunka kidiyo iya dhac yar ka sheego fuduwe ada ha sa digo bay fuduwe ina dhac yar ka sheego fuduwe sa dadas oo ka saabsinya dhaqan kaayno hore dhaqan kaano hore iya dhaqan ki haddi yaale dhaqan ki haddi yaale wariki stoma ana shal bedeli iyo dhacda ka sheego fuduway sa ay in sheego dalayn yarada sa dadka oo dhirifaayan sa dadka in dhirifaayan dadna oo dhirife sa laakin hadalkan ana seen dhaw sa dab waaye sa buujiya sa dugin magriya in do daaya na ka araga sa faksiya sa wana idigeen sida sa dhacda ka sheego fuduway haye horta dhagan kaayna un hore lahayni dhagan kaana ki hore ay dhagan kaaya dhalinyarada ku bedeli haye dhagan ki hore un lahayni ho kali ku bedeli me dhalinyarada dhagan kaale way sheenena may ana aragay ha dhalinyarada had ruugtay markii ana dhacdan ka sheego gibra la dhalay gibra la dhalay door bilood gudahay door bilood gudahay baba dhinaanka saraw kidat
dinanka meli su bi difadi ibu baba dinanka safade sa ana iska dah aragi arosa li indike aye kurasa li indike aye sarira li indike i armaji dalala so aye inti marki damadona la daga mo mafadaina ha halas marki damadona ina la daga mo rawai dokta sa walid kala dibe sa akhyar tala dafariye aye he markin ka badan ta lama wa am dalasi am afara dalas eh direfa bilawas eh dalaga de isi eh marka arur so minin ki in daf daroge ani kursu de daga ngamin e maya tas daga ngamin naga de maya denan ka sikin hiri denan ki sere surwal hos um bo binyo aye sun dat lan ka tlari ga sun to korje ru aye fulano dab ka eta da foro wal hiro aye her kasa la kadage maya daga nganing e maya usugo dini andeini share kini ka awe share kini ka awe ani go dad le ke jire usugo dini andeini usugo dini andeini eh o gabar dan walashi sa ta wali iyo on da he sa warnin ka ulada ka da he sa daqal ha ka da he sa musqula ka da he sa sarir ta ka da he walid ka ka da he ante adunya da dayman et lamadiyo ka da he usugo ma dip sas an dene iya dalaga diyes ye hadin meher jam diwo dalaga disiye meher ina madiwo daroga dafe tokala iska da harage daga ning naga de maya gibdo danja de her dago go malkaso gibdo ya de her dago go malki jeo ha her dago go malkaso sa daga ngala ya lagi sa rekyo de do ana bahe hayt haye donat samara kilet haye amma buskuta dini je sandikas haye juice da naw haye o marke da danto da kuunka biyo kisheno urka waqti gen daf goriyang ki duujyo ya deniga sekendi kas gebda yi da yama haayen ti digal ka digayti doorshi do wayti daga man haayne busku da deniga sekendi kas e juice na naw e ka daga nan inga ya dere fa le bilabe dala da de isi barka arurso daloga yi daf daro usasa abota li la ka dafe he shaga dub to wala gale sa dar ko nabke ay haye o farad di der la sagabadaw haye du luktu du je la fiidaw haye dala yara darer ku kubeti haye walid kama ana der fiñ haye anina dar farsi haye me ina da for ka bo mislim marsido haye barti youtube ki facebook da fadito uno sasa dagan wa dagan mani haye hada wala ku do fodo sa ni share gare share share kan kaawiya share kan kaawiya sa hala sa wa tadas waqtiga no didi wa dadan hisaabo ya wal yar ku dhoro sa hadal kaysi fasan digeenso hadal kaysi fasan digeenso hadal kaysi fasan digeenso sa gaambo gana ku duuji sa horta idan wal badan asin dhahay idan wal badan asin dhahay bara qadan lu ku horaw hal dafo hal dafo haddi dito na mihirje diwase sa dalogan na wajiwa ko yam sa ta samay ka de kare eh o anina an darat kare sa kitab ga hanta andi kaw eh horto ben leeda on da haruk ne sa naftang no da jirte malang ina ne dafaso ta san darat kare sa kitab na ga hanta andi kay sa nafta din dafto la ne dago dar dar la ne saro o ga priga la ne diko ama hata dur ko bal ka dafo ama biyo hal ka dah gemo qiyama ina diyaw taas na ndarat kare sa qiyama hadis mantis ya da ayra sin ke shekuraw sa qiyama mar ke diyaw ano da sin ke shegaw din to may datay ir ka da dambalame ida dambalame buro da lala ya bul ka je jehime rob afartan de yadiya de o diba o wiin de dadka dan buun kale wa diya dadka dan a daladaaya en kana qiyamaha waqti mali badadi kale daala daw qiyamaha waqti gidiyaw sa anu daada leki jire diin to may detay irka da dan balame buuro dalalaaya buul kanji jehme buul lama diya rob afartan e diya o diba is aad o wiin de dadka dan a daladaaya qiyama hala dharuugi sa heniyo ana make it the hair ninko daqala sin dahmari
amma ganacsi iska dhiibitan iyo sanad waqtigii dhammaado xisaab sheen lasdhahoe dhaloogo ilaahay sigsisii oo macnaha haddii aadad banaankan ka dhaafto diintiyo aad ambarne dhaganyo ku bihiito dareska dhibaayan gaar ama dhuugoyena gaar dhalada gahanka haysatan maqayaama marki dhimbito aad walba malkisa dhahaw markaad dhacdaan hisaabo kii sheego nin ko ganacsi siin dhaha maro iyo sanadka waqtigii dhammaado xisaab sheen lasdhahoeba ki dhahi dhaloogo ilaahay kisii oo diintiyo aad dhaafiti dhaganjo aad ambarne toljo ka dhah bihiiti tolkeleta ma dhaha geliina dad dadtan lek aada ka dhaafti beledkan dadka dhiwooyan dhalaa gacanta ka haysitan gaarjo dhuugooyan aada saaski dhimite dharaartas wali dhefadi dhaaran fayle ku dhuushiso hadda badhiniga dhiko dharaartas wali ku jawaabfadi hadda dhaaran fayle kihigo deweyte dhiniga dhiko laakiin taa dhiwa ku kooye deweyte dhammaantayno ilaahay allah dhowro dembigaayno allah dhaafo dembi waalidkaayno allah dhaafo walaalaha dembijana allah dhaafo inta muslimiin eta naar dhaaytayno allah masaaro naar dhaaytayno allah masaaro jannada farduusa uu dhaadi allah najiyo aw dhaahir nuurka darasje ilaahay allah noo dhiko dhammaantayno duaysine dow aamiin dhaha degoyte marka dhacda waqtigii aan hisaabo kii sheego barnaamijka anu maana markii aan sugudo ma dhacda kii sheego iyo kii sheego maana hisaabo yuqta nin sheer garay walaal sheer kirin ka caawiya halas bas nin ka caawiya adiga aan faa'iideysato marka taas ma yandhe dib badan aragoy taas aan bay noo dib badan aragoy dalawang adi mas'uul ka eta diintiyo dhaafiti dhaganjoo ku bihiiti toljoo ka dhaxsaarti tolkalena ma dhahajiyeyne beledkana dhoobinyan dhalaga gacanta ka haysta ama dhuugoyan dadka muslimka saa andhibo adoo gabriga dhahajiifta ee taksi masadsakiinka dhiya dhibki inta ku suubiyan adoo gabriga dhahajiiftaan markii dhacdan saama mala ugidaha adigoo dhaafti gabriga jiifta dhibki iyo inta ku suubiyan adigoo qabriga dhaha jiifta iyo taksi masad ama sakinki dhiyamedhaadana kinka dardaaramo war ilaahay allah ni dhooro ilaahay dembigaayno dhaafo dembi waalidkaayno ha dhaafo inti walaal muslimiin ilaahoo dembigaayno ha dhaafo jandada farduusa uur dhahaad jadi jey aw dhaahir nuurka darasjaba kilamideweyto ilaahow noo dhig dhammaantaynaba marka dhacda saaan gudube barnaamijka maanta ka daayni lama wiiga soo daayni ogta buut macna mahamed o makin buute unukan hadiyad banin eeda manoo dhamaada rablenokodikalbuutu inta rukn deweyde marka intas dhac ana tiriyaay dadka anka dardaaramo barnaamijkan saddex ee anka dambuyta anaga wadow ana dardaare ka dhiiwey dhiigoyte barnaamijkaayno kuwailmo walaaloga haddaas galen gowde kii oona dhalinyarada anagoo codsi inga eya ninka sanag marka ay nin shargaraa marka maylaas viewu kora injeedino dadkii haddaa moodi maadaama ananka faa'iideeyow qaybta dhalinyarada hadda dhaqansho eyar inaan walyar kala dhato hano falaay oo dhacdan tiriyaayo dhalinyarada hadda hanuunkumaadoyiyo dhaqankii hore wali nin ahay dhalinyaradan hadda ruugta qaar oo dhirifaaya laakiin dhaloogay way ana wali siin sheego dhaba oo eta dhig dahaaw dhaayan aan lahaawa kii dhahay gacanta ku dhuuji dhaqan wali in lahaayni dadkii hore iyo jinkan dhahe iyo dhacda ka sheegay ugtaa dhaloogan hadda ruugan baaba ninkaasa iska dhah aragi dhigi dhahe ninkaasa iska dhah aragi meeli u saba fadi ki dhefadi gebirta ba dhahaas haddana la dhagamo ma eeba haki dhato rumbuwa la dhagamo ma fadaayne dhaqan dhama malkaso reer dhaq ma ugsnyaa ki dhahe iddaba malkasa barna deeda dhaqanka ma inagadi marka baayahayd adi dhato mcdonald in weydi kibis
amma juice din diga sa dikas ye buskuta din diga sa dikas ye juice danao da kun ka biyo ke shena ke de marke do do jito ur ko gori adab ko siyo ye din diga sik dikas daga manin e un rag wakki diga lan jiri dur si do londo bay de wayte mit jokki dip ki diyo amma hanu si do ba dai ke da hisk tahlil lan dikai daktar ke je darer ke tirai hadis sas ka dafto o dar dar ti rahaiti amma ma ana rega gar yo ma ana gabe ki da galana do walon ku ku sai ni je dul ki de kai daga ngam la hayni ki de daga ngam kadda billabi ni o do won kadda gambo mai ba indi o dunjiye indi dunjiye lama walikin dare amma afar ma da fas diri fa billawas minin kai inda dar ka gado dara ga de isi dalo ga la gade abu da ka da fa shiga do du dub urko dab ka ai hos faragan ta dab su si lafti du je aragas dala yara dara ko gudo wa walis sharaf ta kidi ti ununa de refing na me asa de sharga da nan mani e o she ko an me ke ba ka da ala she ko on ta nan mani ga yo on ka da no ka mani ga yo ba ka da da ko triwo me ha on da ga mu ke yo ke ba da daro ga go jo ta min kan alaga da kororo mi hebi wo no maraw to kale wa ma da hoy ke furaya do mer na diwo bu de sa ni sherga ne ka awiya sherga ne ka awiya de ne ora ke furaya wa ni da mer na yo dor bari guda ya mi kida tasa ska da arai kile da lawo anta bilge si ya da ga yo mo bar din to mer ska dik da ga ma hay si da tol yo mo ka da hajira tol kale na ma da hajira ne patan waraw ka abu usana ma da ko sirdai a dar ki hirda ya da ki ngi sama bodo dum ya surwal ko hos do wi ne o datang na ko boxing haye su mo hoglan ka tale ga du sunta dafi da foro ni hiri ka sa herda ga daga ma bana ano era da era na ina order to ke bodo de ma ma ala no era no era bis in kana ka mak in doy da we eh ala we bodo de da era da ina order to ke bodo ma ni shar gare ni shar gare ka sa aye suwalu dum eh suwalu dum eh gide o natta na ko boxin sum o mahogala ka dare do sunta da fa o gide fulano dab ka ate da foro di hero kaser mal ka da o gide ka da yom mani ngayo da mo nak mi ya sa ana na da do ke jelo ay o da sa orga orga ni da do ambanta sa be go ite lakin mai rabe ke bo eh dat kuma ana wal babadaw ina ga antu ku dujiyan dukju ina giriyan ya ana da fariya ka gari sa بيقولي بعد وقت يغري يوما أنت استأنكر ترى الجري محمد بعد بدن تا كل من شير جري من شير جري برنامج كان تانو وي كسر برنامج كان تانو وي لكن شيرك شيرك نك هرمان تان بيقولي ميرا كين كبي كره ميرا لكين كبي كره نو كم بقول ما الباب كان يعطي تريس بيقولي ميرا كين كبي كره ee walkastona de markii ana qodobyaal aan aqriyo inta korna ki shee qodobyaal kuma ila kii aawe markii ana aqriyo adina milkiin ki diyo laakin ana straight may air wixii waqtiga ma shee oo daraasada qusubi me deeyoyte walaalayaalke entis istaraanti salaanta ka gaduu si qalbi furan oo walaaltinima ah oo sharaf leh kusudubaada deeyoyte un walaal oo yin way deeyoyte waqtiga no saas dhoyne dibna anu aragni dibka no bal aragni walaal oo gan saar ha walaal oo han walaal oo san musas no qalbi fo may de fuduyne ina wal sawdadi sax ah ilaahina allah no toosiyo ana daad akhri yow wal balans dahi meeda deeyoyte ilaahay dambi gaay no allah daafu dambi walid kaay no daafu dambi walaala no allah daafu naar daay hayno ilaahay allah masaro wakide amin naar daay hayno ilaahay allah masaro janada firdous ur daad jalla ni jeekide aw daahir nur ku diras damaantay no allah nin ku wal saana daad akhri yow saana dahi walida an mayda rabb khalas nag wajara hadina amin nin daaba dahi wali amin badani ukta marka khalas me baahinya me ilaaha ina maana wal tooso leke fuduin wala ga no koodo ina na maywa dibka aragoyne onuna ni tabadoyno hada waqtigan ni aqriyaay may kidaay wali dagan ni eh wali dagan hanin ahayne ni dagan ki hada bilaabidi iyo sheegay me marka indi barbar iyo barbar ya ada ada adun ka hayste indi indi anan dunjiye indi la indi anan dunjiye lama waqtigan ma far wa ana hadirfa bilaabide
darka aruso mininki inda daloge ni kursi daa ka tagta kuma yaado inda warka abaa abaa mid dadada warka abaa nuno no hanun ka haas deega daloge inda mina baake daloge ni kursi mininki inda darka aruso adaa kan hanun ka haas tamara biriyam bulshada wadin badan to weyno aad san ganni yaa hawe weeras barnaamijka daade I have a lot of friends. My was a sahib wada dinasha in kihirinya. Lakin follow isadaha. Sidi onay waqt kasto na barnaamish kan dadhiyan. Sidi isan life ning karakter. Marka isin onay brof ya marka batang kabeha kastena. Ha. Marka wiya. Suwala ni rogay. Dalanyera dahat dera. Dalanyera dahun kumaya dahin. Imay suubiya kasoida. Dalanyera dahat dera. Dalanyera dahun. Adabana hanun ke kumaya. Muhammad has baki yung kubore ba. Sa. Igo has tiba king gor kara sa hoyasa king ku gore sa shin itawon ka dambe sa haddi ilahi kara alna kado hesa king ku gore la hanga king ka dare wi sa le oyde ma haddi king ka dak ma ka nak to ma la hay de king ka daro sa shido de gen so hidan ila ta be ras sa bulshan andare ro mara sa ta be ras ifaki an ama hesi hora ana hora andare sa ana hora andare me share gare share daayira in kanaga mana doog doog arabta kanag nedda reeyde horta kanag maanta faswe meena amarkii la kanagu halal ka maayay maadada had sagaliye no ha dadu had sagali ba ma ee dadka gar sheer kanun ka aabiya adale in faa'iideey soo taa walka king hiirinina in faa'iideey kasta barnaamij taxana way taxana way edid nambaarad kartay barnaamijka dikii daafo live ya dikii daafo barnaamijka dib seeda semana ha adas facebook ata banam lama bari gudahje may weerane maana barta youtube ka jeeyane hadii laay karaan nagaro seeda se commentiga may waraase cd abdullahi waraase برنامج كسيكيم به مركا كقيبتس كو لواتنات وي كي أدفض ويت كي كو وات لما سدهات إلا إلواتن يكو لواتن يكو كي أدرب تفرتك رياسة ها دي ديجي إنسو حدي دان كي سقالو دينسو بح سأديغو كوي كنقصو ديسو حدي كي أنفع وايو كين كنقوي حدي كي أنفع وايو برنامج أس Link ada benda tak kalau suan tu enjoy make dah asal. Nih orang duit kan sangat share. Link ko antofat dia dalam malam of antofat dia sangat share kena. Bal ada ni ilidai deb. Dewi tu ada skuhunya. Mere ski kat ada mending kami kini ku kueo. Ella kini kita uge. Wali ane kido. Sifas andai. Dengan so sifas andai. Dewi tu. Dah ada sah sah kudoan ni. Bernama iskak yang nakap ti sekali. Iya maana ha ungaane horta wal barashada geega ta ina gadir karaayn bumuqe ba sa laakin suko wana oo halko mar ina walla marado suko wana taas sa dad badan salaan si ingori sa salaan diyo ina lungu jawaabo hanuun kerawo sa walaalyaal keysiin salaami sa waalidiin teysiin salaami sa culumada aqoon yahanka salaami sa gabdhaha salaami mamooyinka salaami dhalinyarada salaami hatta uurka ka jira salaamte aldeersiyo dhay salaami qaybti salaamay iyo nin bilaabade anigoo barnaamijka bilaaba dhalowgan iyo dibkan hadda haayeen dhacdan hanuun igu waayte horta mar kulli macna inaad master hanuun fadaayno ada marka hatta barnaamijka qaybti nagadaw محمد انا مولي مسسارنا انكستو برنامج كان سينكنغه برنامج كاني تحاننين اي وقيبتي سكو لواتنا قيبتي لبا لواتنا حد الهي نفت باقي نينك بكو ماينين نغ دوني تاريخ شن يتبون شم تمبري غا غا يني نغ دوي غاس درير مغا ودونو ويك دي كاري
hadii nafti lahayd baaqnayn ka dhigo maalinkii axadda sidan oo kale sigis ba ina soo gal doonay muddo markii uuna qabnay 12 uuna qabnay sagal doonay maanta ka dayni taasoo noo kalifta xagga farsamooyinka iyo nidaahiye mooshmay 7 ina safadeedno ahay marka xagga farsamooyinka iyo macnaha wax yar dibnin dhigtay taasna kala lahaada marka tii kale iskool sulu gooytan misran oo wiigaas dareere wiig walba laga wad jiray laakiin haddu wixii ka dambe ma naga doonyo barnaamijka may naga doonye lama wiig ka dambe hal barnaamij oo noo aneya iyo qabad doona weli wiigan maana iska barowayoyna la xabkii oo lama wiig unoo gabad karaadano la barowayoyna may suubiyaane lama wiig barnaamijka dhigaane barnaamijka meel 25 daqiiqo ka dareeray may ku weel doonne illa iyo meena halsa iyo walka badan hore ma ahay kanka badanya 45 ahay wala ka dar doonay su'aal ma su'aal ma gabro barnaamij kanayto sihirane danki oo wax barashada la kasa gowgowayaan insha Allah maana barnaamijka hadon oo kaaysa tagay kooyaa dadka balan la kin gaadi baana heesba eta ha heesba eta la kin soo heesba eta la kin soo gali ki dayni ya maana wala maana hadda wax su'aal ma qabo tagay maana mail la rawo maana hawl barashada le wal barashada le marta niya haw wal barashada wal barashada faswayd wal hal barado ana barnaamij kan tumliko way maalan wal wal hal barado walaya wali la baradin aan kulli maaraka oo kulli may mudan walle la barado way usu sa wal barada ilmo wal barra wal barashada may eta adu wal barato ilmo wal barado macnaha qasab way ba usu aqoon la aan wa aftiin la aqoon la aan meel mal maraawo leeyoyte ana mukaddir kar ana arab kay bam gabado wali arab ka an gabado ine umbarane ki arab ka gabado yi barono sa arab ana may kulli arab kay magabado wal dan arab kay magabado yi lemeda sa wa erey ko dooyda arab kay magabado ada arab kay magabado erey ko dooyto arab kay magabado naftri yaba baro iigo arab kay magabado eta jaab oral e jaamaat e shemba ada naftri sa de oyde sa arab kay magabado naftri je sa warbana ii naftir iyo bisoo qorsheen arab kay magabado iyo qoraal ee sheeb lambaahiyey naftir iyo deeyayde dadka qaar adiga to arab kay magabado meel dhexe iyo liki dheede ninki jaamacad san ka bahiya hooga dillo meel ma baahsadaano arab kay magabado naftir iyo qoraal suku suubi sheen adamay ka soo ita dilki do meel haase ana arab kay magabado iyo qoraal ha iyo qase naftir iyo la rabada qad naftir iyo wallan baayo san baahinya dad ba an qasayn dalawga meel la ka dhalay arab kay magabado wad dadka meel dhexe meel dhexe sawe laakin hadii qorto haddi qorto nin bal laha us arab kay magabado soo baradi baadi rooge dinaan kan linji yeme sa misme arab kay magabado naftir ye soqor soqor shen sa deewi wal baro ilmoogan wal baro ilmoogan wal baro sa kaddada dhamaantayno ilaahay laaleb garo garo inta noo ximaati is afiinen dambigaayna dambi waalidkaayno la dhaaf aamiin dhamaantayno janada ilaahay la noo kulmiyo anta hanuunsana ilaahay la haafiyo anta qaldagna ilaahay la toosiyo barnaamijka soo gudbiyeeyane inta noo ximaati noora la haado assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.